iyadoo maalmo kooban ka harsan tahay ciid al-fidriga ee lagu jiro bisha barakeysanada Ramadaan maalmihii ugu dambeeyay waxaa laga dareemayay suuqyada magaalada Hargeysa oo diyaar garowga munaasabada ciid al-fidriga waxaana dadweynuhu iibsanayaan dharka caruurta dumarka iyo ragga hadaba carwada dharka ee Hargeysa Suit House ayaa waxay sameysay qiimo dhimis ballaaran waxaana halkaas kula kulanay dadweynaha ka iibsanaya dharkaasi noocyada kala duwan waxaana hadaladoodii ka mid ahaa anigoo ah Sultan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali waxaan si weyn u soo dhaweynayaa Hargeysa Suit House iyadoo si fiican wax looga iibsaday discountna loo sameeyay waxaan dadweynaha reer Soomaaliland leh Hargeysa Suit House qiimo aad iyo aad macquul ah oo aad u jaban ayay wax dadka ka siinaysaa waxaan leeyahay welcome ku soo dhawaada nala arka yaa Hargeysa Suit House sa dhar tayo leh khamiisyo saraawil kabo suudad oo billaahi tawfiq ayaa dhar aad tayo u ah oo qiimo ugu jaban yahay oo noocyadoodu kala duwan leeyahay dharka saan haday tahay kabo iyo dhar klaasiko fududba sidoo kale khamiisyo casriyana uu keenay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku helno wixii aanu u soo galno iyo wax dheeraadaba oo shay markaad bisidado shay u soo galaashay kala ku dul jeclaan kartaa shayba shay buu ka qiimo badan yahay marka waxaan u soo jeedinayaa bulshooyinka Soomaaliland iyo Soomaaliyeed oo meel kasta joogaan inay ku xidhnaadaan dukaanka Hargeysa Suit House ee magaalada Hargeysa khaasatan degmada Ibraahim Koodbuur xaafada Jijjigeer geesta kale maamulaha guud ee Hargeysa Suit House Maxamed Cabdullaahi Farax waxa uu sheegay inay sameeyeen qiimo dhimis ballaaran oo 100% ka toona dharka isugu jira suudadka macawisaha khamiisyada iyo alaabaha kala duwan ee ay meheradaasi lagu iibiyo waxaanu ka warbixiyay alaabaha iibiyaan tayadooda iyo halka ay ka keenaan maamulaha guud ee Hargeysa Suit House Maxamed Cabdullaahi Farax waxaana hadaladiisii ka mid ahaa magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Farax waxaan ahay asaasaha meheradan Hargeysa Suit House in baaqayga halkan aan ka jeedinayo waa bishaaro aan u sidno dhamaan macaamiisha ku xidhan Hargeysa Suit House meel kasta adduunka joogan gaar ahaan Soomaaliland siiba magaalada Hargeysa waxaan ugu bishaareynaa inaan dib u furnay meherada Hargeysa Suit House oo muddo 2 usbuuc iyo dheeraad ah xidhnayd una xidhnay dib habeen iyo casriyeyn aan ku sameynaynay meherada sidaad noogu barateen macaamiisha waxaan si gaar ah ugu bishaareynaynaa inaanu keenay agab cusub oo aad u fara badan suudharkii aad nagu barateen waxaan idiin soo raacinay agabkii ciida oo ay ugu badan yihiin khamiisyo iyo wixii soo raacayay cadaradii ragga kaba aad u fiican waxaanu macaamiisha u sheegaynaa inaanu samayn doono 5-6 cisho u dambeeya ciida discount ballaaran oo ku dhowaad 25% ah waxaan markaa ugu baaqaynaa dhammaan macaamiisheedu inay ka faa'iideystaan na soo gaaraan imaadaan ku soo dhawaada qalbi furan gacmo furan iyo sidii aad nooga barateen raaligelintiina dan kastaba qiimaha quality-ga alaabtaan idinka iibinayno aad iyo aad baad mahadsantiin insha Allah Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.